daawad yaal ku soo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii aanu ku cusubtaha subscribe, share, kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Warar ayaa iminka soo baxaya Macalin Maxamuud oo isaga baxay dhuusa mareed, islamarkaasina dhanka ay garow aada hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna Waljamaaca isku soo dhiibay amar lasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybteeda galmudug madaxweyne qoorqoor. Kadib markii uu la hadlay ayaa waxaa la sheegayaa inuu garow u ambabaxay islamarkaasina u sii jeeda Kenya. Haddaba muxuu halkaas ka doonayaa? Ma asigoon sheegay inuu gebi ahaanba siyaasadda ka baxay Kenya ayuu uga badbaadayaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ayuu ka wadi karaa ayaa la leeyahay. Ololihiisa Ahlu Sunna Waljamaaca islamarkaasina macquul inay tahay ballantii ugu baxad nabad iyo nolol. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax ayaa maanta ka duulay magaalada Dhuusa Mareeb ee gobolka Galguduud isagoo u ambabaxay dhanka iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo uu ka taliyo Saciid Dani, islamarkaasina halkaasi aan cidna ay ka taaban karin. Wararka ayaa sheegaya in Sheikha uu Garowe uga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi uu kulamo ka bilaabi doono, islamarkaasina kaga macquul ay tahay kulamo kaga soo horjeedo nabad iyo nolol, maadaama ay dukum daakum ka dhigeen hantidiisii, gawaaridiisii, guryihiisii dhammaan iyo ciidamadiisina la wareegeen. Sidoo kale waxaa la yidhi sidoo kale ka bixitaanka Dhuusa Mareeb ee Macalin Maxamuud Sheikh Xasan ayaa timid kadib markii uu xalay la kulmay madaxweynaha galmudug Axmed Qoorqoor, isagoona la sheegay inuu ka dalbaday in waxaa la yidhi inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal islamarkaasina halkaas kaga ansabixi doono. Qoorqoor ayaa u ogolaaday inuu si nabada ugu ambabixi karo magaalada Dhuusa Mareeb islamarkaasina meesha uu rabo aadi karo. Arrintani ayaa meesha ka saaraysa dalabkii dowladda federaalka oo diyaaradda u dirtay Dhuusa Mareeb si loogu soo gacan geliyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Muqdisho islamarkaasina la ageeyo halka uu ku xiran yahay Xasan GNN ninka lagu magacaabo Xasan Daahir Awees islamarkaasina halkaasi ay biyaha ka wada cabaan. Galmudug ayaa u muuqata inay haatan gashay xaalad kale oo cusub kadib markii laga adkaaday Ahlu Sunna Waljamaaca in muddo ahna ay hayeen hogaaminta soo maray maamulkaasi kuwa ugu sarreeya ee galmudug, islamarkaasina iminka ay burbureen gebi ahaantoodaba. Si kastaba ahaatee, sida aan warkaynay saaka ku tabanay ama waxa ka hor aan ku tabanay, Xaaf ayaa asigana lasoo xirgeliyey, islamarkaasina la doonayaa mar allaala markii uu kasoo qayb galo caleemasaarta Qoorqoor, macquul inay tahay inay dowladdaasna cafin. Dhinaca kale, Sheikh Shaakir isla galmudug ayaan ku jirnaahay oo la kulmay soo dhaweyn la kulmay madaxweyne Qoorqoor soo dhaweyna loogu sameeyey madaxtooyada galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Kaarii Qoorqoor ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey Sheikh Shaakir Cali Xasan oo horey u ahaa madaxa xukuumadda galmudug sidoo kalena ka tirsanaa hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca kadib markii gacanta lagu soo dhigay. Sheikh Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale oo la socday ayaa la geeyey madaxtooyada galmudug, waxa uuna halkaasi kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha aan weli la caleema saarin ee galmudug Axmed Kaarii Qoorqoor. Sheikh Shaakir oo ahaa madaxweynaha dhankaasi iyo Dhuusa Mareeb ee qaybta Ahlu Sunna Waljamaaca islamarkaasina hadallo culculus oo keeda soo jeedin jiray ayaa maanta waxa uu si madaxtinimo camal ah in madaxweyne loo yahay u salaamayaa Qoorqoor, islamarkaasina horaa loo yidhi ninkii soo joog laga waayaa soo jiif ayaa laga helaa, taas oo micnaheeda ay tahay shalay awood culus ayuu ku faanayay, maantana Qoorqoor ayaa laga yaabaa inuu madaxa u horsado. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusa Mareeb iyo go'aankii kooxda Ahlu Sunna uga baxay siyaasadda galmudug iyo isdhiibidooda, islamarkaasina arrintaasi si weyn u falaqeeyeen, waxaana macquul ah in halkaasi raaligelin oo keliya laga siiyey. Sheikh Shaakir wixii dhacay ay caadi ahaayeen, islamarkaasina hadda kadib uu la shaqeeyo madaxweyne Qoorqoor. Sida aan wararka ku helayna, madaxda xukuumadda iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa isla soo qaatay sidii loogu gudbi lahaa shaqaaqadii dhacday ayna labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida galmudug, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii galmudug ay u ambaqaadin laheyd horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha galmudug ayaa siyaabo kala duwan u qaabilay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir, waxaana kulamada imaanayaa xilli hoggaanka Ahlu Sunna awood ahaan laga adkaaday iskuna dhiibeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor, islamarkaasina halkaasi meesha ay ka saartay awooddii ay ku faani jireen Dhuusa Mareeb ee joogeen ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaasina gebi ahaantooduba lala wareegay gacantoodana ay gashay madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dah furay ololaha tallaalka ee dadweynaha ee waxaa la yidhi daaweynta xoolaha Puntland, kaasoo la gaarsiin doono 5 milyan oo ka mid ah xoolaha ku nool ee 9 gobol oo Puntland ah. Xoolaha ayaa laga tallaalayaa cudurka ku dhaca sababka ariga, waxaana uu soconayaa muddo 2 bilood ah ayaa la yidhi. Munaasabada daahfurka waxaa madaxweynaha ku weeliyey wasiirka wasaaradda xanaanada ee xoolaha Puntland Saciid Cismaan Aadan Fiigsi
ayaa la yidhi shaqaalaha wasaaradda dhakhaatiirta xoolaha soo daaweyntooda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu saaka amba bixiyo dhakhaatiirta soo tallaabi doonto 5 milyan oo xoolo ah oo ka mid ah xoolaha Puntland. Waxaana uu sheegay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka islamarkaana ay inoo leeyihiin faa'iidooyin badan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga warqabo xoolaha caafimaadkooda, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa neefkii ugu horreeyay tallaalka siiyey dhakhaatiirtana ayuu kula dardaarmay inay xil iska saaraan hawsha loo igmaday, waxaana uu bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland oo qorshahaasi soo diyaarisay isagoo tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu guul ku soo dhammaado tallaalka xoolaha Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xoolaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa macdan ay ka yihiin dibadaha adduunka, islamarkaasina hab ugu horreysay Sacuudiga ayaa waxaa la leeyahay iminka in laga tallaalo xanuunkaasi. Dhinaca kale, wasiir Khadiija Diiriye miyay moogtahay halista cudurka dilaaga ah ee coronavirus islamarkaasina adduunka uu ku dhammaaday? Dalal badan ayaa xaqiijiyey kiisaska cusub ee dhimasho uu sababi cudurka coronavirus saga oo islamarkaasina ka dilaacay dalka Shiinaha bishii Sebtembar Deseembar ee 2019-kii waa caabuq dilaa ah oo ku dhaca neef mareenka, kaasoo ilaa iyo hadda aan loo helin daawo iyo tallaal looga hortago. Toona sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, waxaana laga kala qaadi karaa cudurka coronaviruska neefsashada, ayaa layidhi. Cudurka coronaviruska COVID-19 ayaa lagu magacaabaa, waxaana lagu gartaa astaamaha ay ka mid yihiin sanduuf ka da'aya cunaha, waxaa layidhi cunno xanuun, qufac iyo qandho xumad. Cudurka wuxuu dadka qaar ku noqon karaa mid aad u xun, wuxuuna u horseedi karaa oof wareer ama dhibaato ku timaada habdhiska neefsashada, balse wuxuu ku sababi karaa ayaa layidhi dhimasho dadka waayeelka ah iyo kuwa qaba xaaladaha caafimaadka sida cudurrada wadnaha iyo macaanka, ayaa layidhi. Ilaa iyo hadda 34 waddan ayuu si rasmi ah ku fiday cudurka coronaviruska. Tirada guud ee dadka uu ku haleelay cudurka coronaviruska ayaa hadda kor u dhaafaya 80,000 oo qof, halka ku dhawaad 3,000 ay u dhinteen. The New York Times Febraayo 27, 2020 ayaa soo saartay. Dalka Shiinaha ka sokow Iiraan 139 qof ayaa ku dhacay cudurka, oo ku jira wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkaasi iyo xubno caan ah ka ah tirsan baarlamaanka 9aad ee 17aad qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Iiraan, taas oo ka digtay in Iiraan noqotay dalka 5aad ee heerka dhimashada ugu saameynta badan caabuqa cudurkani. Cudurkan wuxuu ku faafayaa magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Iiraan ilaa dalalka gobolka bariga dhexe ku yaala sida Imaaraadka, Israa'iil, Bahrayn, Ciraaq, Kuweyt, Libnaan iyo Cumaan iyo Masar, ayaa layidhi. Wadamo badan ayaa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalka Iiraan, halka Ciraaq iyo xitaa cudur xuduudda ay la wadaagto Iiraan. Dalka Turkiga wuxuuna qaaday tallaabooyin uu ku xaqiijinayo inuusan usoo tallaabin cudurka coronaviruska. Xanuunka badan dhammaan garoomada iyo baraha xuduudaha la iskaga gudba ayuu dhigay kooxo caafimaad si ay baaritaan ugu sameeyaan dadka tegaya halkaasi. Coronaviruska ayaa soo tabisay 284 xaaladood oo dheeraad ah oo ku saabsan coronaviruska 4-dii, taas oo tirada guud ee dadka waxaa dalka ka dhigaysa 1261. Tiradaasi ayaa la filayaa inay sare u kacdo maalmaha soo socdo. Midowga Yurub, kiisaska cusub ayaa laga xaqiijiyey gaar ahaan wadamada Austria, Croatia, Faransa, Germany, Greece, Spain iyo Talyaaniga. Intooda badan dadka qaada cudurka coronaviruska waxay booqdeen ama xiriir la yeesheen dad ka yimid dalka Talyaaniga, halkaasi oo mas-uuliyiin la halgamayeen sidii loo xakameyn lahaa faafinta cudurka. Waxaa la soo tabinayaa inuu haleelay cudurka ugu yaraan 325 qof oo badidooda oo ku nool waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan magaalada aadka ugu weyn ee Milano oo ah caasimadda dhaqaalaha ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdani ayaa cirka isku shareertay, isla markaasina taya ayaa loo la'yahay. Wasaaradda caafimaadka ee Brazil ayaa 4-dii sheegtay inay nin 61 jir ahi oo dhowaan uu safray Sambola kana yimid dalka Talyaaniga oo ku dhacay cudurka coronaviruska. Sidoo kale dalka Maraykanka iyo Australia ayaa kiisaska coronaviruska lagu xaqiijiyey, halka qaaradda Afrika dalka Masar iyo Algeria
Jazaair lagu arkay dad uu haleelay cudurkaasi, sidoo kale dalka Nigeria ayaa yidhi. Dhanka kale, coronaviruska wuxuu sababay in wax soo saarka warshadaha Shiinaha uu hoos u dhaco kadib markii shaqaalaha lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan gobollada aan la soo geli karin lagana bixi karin sida loo xakameeyo faafinta cudurka. Taasi waxay saameysay dhaqaalaha adduunka maadaama uu gobolka Hubei iyo caasimadiisa Wuhan ay yihiin lafdhabarka warshadaha Shiinaha, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, hoos u dhaca dhaqaale waxaa laga dareemi karaa saameynta adduunka oo dhan, gaar ahaan dalalka horay u maray waddamada dhaqaalaha Shiinaha uu yahay kan labaad ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Conte, ayaa toddobaadkan sheegay in dabarjabinta ku dhacday dhaqaalaha Talyaaniga iyo oon ay noqon karto mid aad u xoog badan, ayaa yidhi. Si kastaba ahaatee, waxaa arrintan ku soo qaadanay wasiir Khadiija, oo ahayd wasiir isla markaasna isboorti ah. Maxay cudurkaasi markay Talyaaniga ka timid, maxay iska baari waysay? Wasiir Khadiija Maxamed Diiriya, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha qalabka lagu baaro dadka dhankeeda ula soo kacday kalkaaliye ka mid ah howlwadeenada kuwa shaqaalaha halkaas ka shaqeeya baaritaanka dadka soo degaya, balse Marwo Khadiija ayaa dhan iskaga wareejisay oo ka diiday. Isla markaasina markii dambe ay wadiicadda la hadashay tiri, aniga caafimaadkaygana jecel, laakiinse dadkaani dad tababaran ma aha. Hadda wasiir Khadiija ma waxay yaraysatay shaqaalaha caafimaadka, mise cudurka coronaviruska, mise khatarta ka dhalan karta hoggaansanaan la-aanta sharciga iyo ku dumashada shaqaalaha ka hortaga cudurkaasi faafa, ayaa yidhi. Shacabka Soomaaliyeed waxay dowladda dhexe iyo baarlamaanka ka dhowrayaan jawaab lagu qanci karo, isla markaasina qaabkii looga hortagi lahaay iyo qof kasta soo degaya la baaro, balse dad badan waxay isweydiinayaan tallaabooyinka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Khayre, xubnaha ka tirsan guliyihiisa wasiirada ee aan wada shaqaynta u muujin shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada gudanaya waajibaadkooda qaran. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay qof kasta oo mas-uul ah oo ka yimid dalka Talyaaniga markii uu dalkiisa dib ugu laabtay waa uu ku dhacay. Marwo Khadiija, cudurkaas miyay qabtaa, mise waa ay ka fiyowdahay? Maxayse u diiday in la baaro? Ayaa warbixintan lagu yiri. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daa warbixinada ugu dambeeyey. Warbixintani waxaa qoray Saciid Cabdisalaam, ayaa la yiri.